abaarta ka jirta gobolka Sanaag. Talo waxay iga tahayna waan raacin doonaa. Gobolkaas waxaa ku soo guurtay soo guurto badan oo Puntland iyo meelo ka shaqeeyay ka yimi. Gobolka oo aad baaxad weyna way soo wada degeen. Baahida koowaad iyaga ay ahayd markii hore oo aan hooy iyo ku haysan wixii January ka horeeyay markaa iyaga baahida koowaad lahaa, laakiin hadda waa la soo gaaray. Dhulkii baa xaalufay, xoolo bukaana bay la yimaadeen soo guurtadaasi, xoolihii xanuunkii bay kala qaadeen. Marka hadda xoolihii marra abaar ahaan bay u jilicsan yihiin, marra bukaan ahaan bay u jilicsan yihiin. Baadkii iyo daaqiina wuu yaraaday, biyo la-aantuna waa waxyaabaha ugu daran. Dowladdu waxay u dirtay laba booyadood oo hantida dowladda ah iyo dhowr booyadoodna kiro ayay u diyaarisay, laakiin gobolku baaxad weyn iyo abaarta oo ku badan iyo soo guurtada oo ku badan iyo oosheedii hore deegaanka ahayd marka ma daboolayn umana dhowa baahida biyood ee ka taagan gobolka. Dadkaas markii hore hal jiida unbay deganaayeen, laakiin hadda gubanka iyo xeebta fog bay u guureen. Talo waxay ila tahay waxaa la qabaa xildhibaanada baaqa baahsan ee meelaha la martin karo oo dhan ay u direen. Waxaa kaloo iga tala ah in maxaa la yidhaahdaa in xuquraysi ugu yeedhno guddida abaaraha heer qaran, hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga, hay-adda aafooyinka iyo diyaargarowga kaydka qaranka. Guddida abaaraha hadday la kulanno waa ku dari karaa xubno inaga mid ah, wixii kormeera iyo wixii qiimeyn rasmi ah. Waxaan ku dari lahaa tala soojintayda in dhibaatada inta qabtaa ku sabirto dhammaanteenna aynu ilaahay barino subxaanahu watacaala, oo ilaahay siduu dhibta ay nooga dulqaado xanuunada iyo roob la-aanta iyo dhib kastoo jirtaba. Dadka nimcaysan aan iyagu abaaraha qabin ama maalqabeenka ana, waxaan ugu baaqi lahaa inay masaakiinta caawiyaan, inay sadaqo la baxaan, inay sadaqadu maalka aan waxba ka nusqaamin sida xadiis saxiixa ku cad, in maxaa la yidhaahdaa ay dunuubta iyo dembiyada qofka dhaco u baktiiso sida biyuhu dabka u baktiyaan. Marka inagu maadaama dad muslimiina nahay, aynu caawimadeenna sadaqana u niyuuno, ay markaa dadka baahanna waxtar u tahay, qofkan kale ee baxsanayana ay ajar iyo xasanaad u tahay. Waxaan ku raacsanahay mudan xirsi tobooyin ku soo jiray oo dhan. Waxaan mahad gaara u naqayaa xildhibaan Koodbuur iyo xildhibaan Jamaal oo kulankan xildhibaanadii ugu horreeyay codsaday ka mid ahaa, iyo guddoomiyaha guleha oo degdeg u aqbalay maalintan inoo asteeyey ilaa haddana inagu jeergaraynaya. Wax badan oo la yidhi ka daba tegmaayo in aan oran lahaana salaadii ayaa inahaysa. Intaasaan ku soo koobayaa arrinta u diyaargarowga dambe abaaraha soo noqnoqda. Waxa odhan lahaa kalfadhiyada dambe markanaan siyaasad ka yeelanne, hadda abaartii baa taagana, tasaynu gurmad uga yeelan lahaa un aan xoogga saarro.